jaamacadda timcadde university ee gobolka Gabeelle ayaa qabatay habeennimadii xalay ahayd bandhig suugaaneed ay ku kulmeen badiba abwaanada iyo halabuurada gobolka Gabeelle waxaana munaasabadda bandhig suugaaneedkani ka soo qayb galay maayalka magaalada madaxda gobolka Gabeelle mudane maxamed amiin cumar abdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland banaasabkii ugu horeeyay gobolka Gabeelle dr maxamed aw abdi iyo xubno kale oo muhiima oo ka tirsan jaamacadda timcadde ee gobolka Gabeelle oo uu ka mid yahay khaalid maxamed ismaaciil waxaana hadalladoodii ka mid ahaa laakiin waxaan ku soo dhawaynaa maamul ahaan iyo macalimiin ahaanba in bandhigga suugaanta ay hogaaminayaan abwaanada qaaliga cabdicali iyo baas iyo abwaan farxaan iyo weersamo insha allah aan rajaynayno iyo waxa weye dhalinyarada badan ee ka kala socota magaalooyinka Gabeelle iyo Arabsiyo iyo dhalinyaro iyaguna majaajilo soo bandhigi doona runtii waqtiga oo inagu celiyo mooyaane waxaan rajaynaynaa ka soo qaybgalayaashu inay runtii ku farxi doonaan ay noqon doonto habeen xusuus leh waxaan ku soo dhawaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiinii abwaanada iyo ka soo qaybgalayaasha waxaan runtii ugu dambeyn u mahadcelinayaa wasiirka ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliland iyo waxa weeyaan maxamed cabdi xabiib oo ah boorka gudoomiyaha boorka jaamacadda iyo abwaanada kale iyo dhammaan iyo saxaafada ama hadda ballaaran usoo jeedinaya maamulka jaamacadda oo cadladan inay noo suurto gasho ka qayb qaatay bbcda wax sheegtaa caashaq ma baadhay dadka ma u balaashee siduu ugu beerniyo halka uu ka soo baxay hadda cudubka haystaa kuwuu kuu qabtaana haddaan loo shacayn kale cudiguba siduu rabo wuxuu leenayaa uusi doogay mareewaa tuus lagu dadaalaaye kaama durqee weynaba waa sacabo maranoo subaxmi timaadaba sursuurbay la joogtaa dadka inay sirtaabay u sacabato iyagu daba nacay iyo siiyo jacayl dhaba afartaa qob iyo la saayo nin keligii sagaar aad iyo kuras ku waaqayo fayirtiya miskiinkiyo maxasdiya duciifkiyo saboolkaan dab loo shiday waana heshiinin waanaynay tugaagaan maanta haybinaynaaye haddaynu ahaano gacmaha iswada haysta oo aynu hawsha dhexdeenaali maanta ooyaanan magaca kaabin hayla way cabadiyo maansoy baliya khayr midka aad u badan tahay weli toosumaan baran balse waxa xaqiiqa ah niba baahidiisiiyo wuxuu doorka soo bido inuu kaala bixinka adila facaawa waa habeen aniga daalin waa farxad weyna oo aan aada u qiirooday waxa kalena aniga maad caawa dareensanahayba in dhammaan gobolka hoo wada abgaan leeyihiin badankooda markaa waxaan leeyahay timcadde muu goblamin timcadde muu goblamina maanta waa kulkadiida iyo tii Gabeelle waa gabayso waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in iyo suugaan ha noqoto bakaraasa waxyaabo badan oo arrimaha bulshada quseeya sidii gobolka wax laga soo saari lahaa in halka lagu aynu caawini ka dambeeya joogtaynta barnaamijyada badan hadday tahay bandhig suugaaneedka iyo hadday tahay arrimaha kale entertainmentka ay jaamacaddu soo bandhigaysay runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa abwaanada bandhiggan lafdhabarta u ah oo hanti reer Gabeelle ay leeyihiina oo soo saaray abwaano badan oo maanta qaranka Soomaaliland iyo guud ahaan dalalka Soomaaliyeedba caanka ah oo inagala jooga farxaan ka soo qayb galo dhallinyartan halkan abwaaninta gabayada ka soo jeedinayay iyo dhallinyartan dhagaysanaya maadaama aan ahay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaana halkan xikmad fara badan baa laga soo jeediyey oo ay dhallinyartani ka soo jeediyeen waxaana rajaynayaa inaad mararka dambe insha allah aad ku dadaali doontaan dhinaca dhegaysiga sidii horeba laydinkala hadlay wa cilmi maxamed saamac fugan aragta xorta star tv magaalada Gabeelle